madaxweyne bihi iyo ra'iisul wasaare abiy axmed ayaa la filayaa inay maalmaha iyo toddobaadada fooday nagu soo haya si rasmi ah u kala saxeexan doonaan heshiiskii is-afgarad ee ay ku wada galeen bishii koowaad 2024 magaalada addis ababa balse waxaa socda dadaallo xooggan oo aan quus lahayn kuwaasi oo uu madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ugu xusul duubayo sidii wadahadal u dhex mari lahaa ra'iisul wasaaraha waddanka etoobiya abiy axmed cali balse xasan sheekh maxamuud ayaa ku guuldaraystay jaariskiisii ugu dambeeyey iyadoo ay haatan labada mas-uul ku wada sugan yihiin magaalada nairobi ee xarunta waddanka kenya ra'iisul wasaare abiy axmed ayaana waxa uu magaalada nairobi ka qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo fashil iyo guuldarro u horseeday xukuumadda muqdisho kuwaasi oo uu si cad ugu diiday inuu soo hor fadhiisto madaxweynaha waddanka soomaaliya xasan sheekh maxamuud diblomaasigan muqdisho ka arrimiya ah oo jaaniskiisii ugu dambeysay ee diblomaasiyadeed ka faa'iidaysanayay ayaa waxa uu kala kulmay gacmo madhan iyo guuldarro iyadoo ra'iisul wasaaraha waddanka etoobiya abiy axmed cali uu ganafka ku dhuftay inuu wax wada xaajooda kala samaynayo heshiiska ay isaga iyo madaxweyne biixi wada galeen iyo marsooyinka badda cas dugsanaya ee ay somalilan haatan ka arrimiso waddamada kiiniya iyo jabuuti ayaa si weyn ugu howlanaa inay labada dhinac isu jiidaan dhexdhexaadinna ka sameeyaan kuwaasi oo dadaallo badan oo ay sameeyeen ay fashilmeen haatanna ku howlanaa sidii ay isu hor fadhiisan lahaayeen labada mas-uul ee addis ababa iyo ka arrimiya magaalada muqdisho ra'iisul wasaare abiy axmed ayaa bilowgii dhaqdhaqaaqa iyo ergadaasiba waxa uu ku xidhay shardiyo adag oo aanu ka tallaabi karin madaxweynaha soomaaliya haatan ka arrimiya ee xasan sheekh maxamuud qodobada ugu waaweyn ee uu hor dhigayna waxaa kow ka ahaa magaalada birbire heshiiska maygula saxeexanaysaa oo ma ka soo degaysaa haddii ay jawaabta xasan sheekh maxamuud noqoto haa waa madaxweynaha ay wax ka go'aan ee ka arrimiya deegaamada somalilan balse shardiyadiisa ayaa ahaa kuwo warqab iyo wacaal fara badani ay ku dheehan tahay maadaama oo etoobiya aanay waxba kaga qarsoonayn deegaamada soomaalida marar badan ayay dowladda etoobiya si cad caalamka ugu sheegtay sida oo kalena warbaahinta u marisay somalilan inay tahay dowlad madax bannaan oo 1960-kii la midowday waxa soomaaliya ah iminka la yidhaahdo hase yeeshee 1991-kii xorriyaddeeda dib ula soo noqotay ilaa iyo wakhtigaasna aanay ka arriminin mas-uuliyiinta muqdisho kaga muransan madax bannaanida somalilan iyada oo aan laga taagin calanka buluuga ah ee ay soomaaliya caanka ku tahay tanina kuma ay iman tallaabooyin diblomaasiyadeed iyo adeegsiga aragtida siyaasiga hase yeeshee waxa ay ku timi go'aan ay shacabku gaadheen iyaga oo isku garan waayey walaalahoodii ay raadinayeen ee shanta soomaaliyeed dowladda etoobiya ayaa taakataako ula socotay taariikhaha dhex maray somalilan iyo soomaaliya iyo sidii ay isugu biireen inay ahaayeen laba dowladood oo kala madax bannaan haatanna aanay waxba isugu jirin marka laga reebo inay muqdisho ku muransan tahay hargeysa madax bannaanideeda iyo horumarkeeda wasiirka arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda somalilan doctor ciise kayd ayaa isaguna waxa uu dibadda keenay wakhtiga rasmiga ah ee heshiiska la wadageli doono iyo inuu haatan dhammaystiran yahay oo loo baahan yahay inay kala saxeexdaan madaxweyne biixi iyo ra'iisul wasaare abiy axmed cali iyadoo la qorsheynayo goobta ay xafladdu ka dhici doonto oo la filayo inay noqon doonto gudaha somalilan bilowareedyada ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in ra'iisul wasaare abiy axmed uu kasoo qayb geli doono munaasibadda ballaaran ee ay somalilan ugu dabaaldegayso 34 sannadood oo ay dimuqraadiyad iyo nabadgelyo ku naaloonaysay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuudna waxa uu fashil iyo guuldarro kala kulmay jaaniskii ugu dambeeyey ee uu mas-uuliyiinta etoobiya kaga dalbanayay wadahadal ku aadan inaanay si rasmiyah u aqoonsanin iyo in heshiiska kan uu door muuqda ku yeesho oo isagu qalinka ku duugo gorgortanka diblomaasiyiinta magaalada muqdisho ayaa ku bilowday etoobiya dhulka iyaga ma iman kartood balse xaaladda ayaa isbedeshay oo waxa ay arkeen xaqiiqada hortooda taalla oo ah awooddoodu inaanay gaadhsiisnayn is-hortaagidda heshiiska madaxweyne biixi iyo ra'iisul wasaare abiy axmed waxaana ay ku mintidayeen inay door un ku yeeshaan is-afgaradka dhex maraaya somalilan iyo etoobiya hase yeeshee albaabkaasi ayay ka furi weyday dowladda etoobiya madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud